kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada taxliil gaar aan ka sameyn doono superstar Hrithik Roshan waxaan taxliilin doonaa awoodiisa uu ku leeyahay fanka Hindi waxa loo yaqaan Boxoffice aflaantiisa guuleysteen iyo maqaamka fanka Hindi uu ka taagan yahay focuskan waxaan saarnaa oo kaliya taxliil ku aadan aflaanta uu sameeyay Hrithik Roshan wuxuu dhashay 10 Janaayo 1974 filimkiisii koowaad wuxuu ahaa Kahona Byaare kaasi oo la daawaday sanadii 2000 ayaa la daawaday sida guud Hrithik Roshan wuxuu sameeyay 24 film ayuu sameeyay xidigan waxa uu guuleysteen 14 film oo kamid ah 24 film uu sameeyay guul markii la leeyahay waxa laga wadaa dabcan filimada natiijadooda inay u dhaxayso average semi hit super hit blockbuster iyo all time blockbuster 6 darajo inay u dhaxayso ayaa laga rabaa markii la film uu guuleystay hadii aan fiirino boqol ahaan Hrithik Roshan 58.3% aflaanta uu sameeyay way guuleysteen waxay ka dhigan tahay markii xidigan guushiis aad inay u sareyso hadii 58% filimadiisa ay guuleysteen Hrithik Roshan markaan fiirino aflaanta hiitka u noqdeen waa 10 film waxay ka dhigan tahay 24 film uu sameeyay 10 film kamid hiit inay noqdeen hit movie waxa loo yaqaanaa darajada ka bilaabanaysa hit super hit blockbuster all time blockbuster waa 4 darajo oo dabcan mid walba muujinaysa hadba macaashka filimka laga helay inta uu la egyahay sidaa darteed Hrithik Roshan markii la fiiriyo boqol ahaan aflaanta uu sameeyay 41.66% waxay noqdeen hit ama 42% baan dhahan hit ay noqdeen waxay ka dhigan tahay marka superstarkan 42% filimada uu sameeyay macaash xad dhaaf in laga helay markaan fiirino Hrithik Roshan filimada ku guul dareysteen flop iyo below average waxa ka noqdeen wadar ahaan 9 film waxa loola jeedaa filmo qasaare laga kulmay below average waxa loo yaqaan marka filimka dabcan 20 ilaa 30% ay ka lunta lacagtiisa flopna waxa loo yaqaan filimka markii 50% ay ka badan lacagtiisa ay ka lunto disasterna Hrithik Roshan wuxuu sameeyay laba film ayaa ka burbureen disaster waxa loo yaqaan filimka markii 90% ilaa 80% lacagtiisa ay ka lunto oo 10% ama 20% kaliya uu soo celiyay tirada guud Hrithik Roshan filimada ka guul dareystay markii la isku daro below average iyo flop iyo disaster waa 11 film ayaa ka guul dareysteen waxay ka dhigan tahay 24 film ayuu sameeyay wadarta guud 11 film kamid ay ka guul dareysteen 45.83% filimadiis way guul dareysteen ama 46% Hrithik Roshan filimadiis way guul dareysteen Hrithik Roshan hiitkiisa ugu weyn ama dabcan 24 film uu sameeyay filimka ugu weyn uu sameeyay waa Kabi Gam oo 2001 soo baxay filimkan waxa tigid u goosteen 31,173,000 oo qofood lacagtii 55 karoor uu soo xareeyay Kabi Gam sicirka maanta lagu jaangooyay sanadii 2001 lacagta uu keenay ay u dhigmataa 311 karoor ay u dhigmataa marka waa lacag adag hiitkiisa ugu weyn ama filimkiisa ugu weyn Hrithik Roshan waa Kabi Gam sidoo kale markaan fiirino Hrithik Roshan filimkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyay waa filimka waa oo dabcan sanadkan 2019 soo baxay kaasi oo ganacsiga sii maray 292 ay u badantay ilaa 293 ama 294 karoor inuu ku istaagi doono waa lacagta qaybta Hindiga lagu daawanayo oo kaliya shabakada Boxoffice ay shaaca ka qaaday marka waa Hrithik Roshan filimkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyay Kabi Gam Hrithik Roshan filimkiisa ugu weyn darajo ahaan markii laga fiiriyo aflaanta uu sameeyay markaan idin la wadaagna Hrithik Roshan aflaanta uu sameeyay 24 film mid walba natiijada uu gaaray filimkiisii koowaad waa Kahona Byaare wuxuu noqday blockbuster weyn sanadii 2000 ayuu soo baxay filimkiisii labaad waa Visa oo isla 2000 soo baxay wuxuu noqday semi hit ayuu noqday film guuleystay filimkiisa saddexaad waa Mission Kashmir oo isla 2000 soo baxay asigana wuxuu noqday average ama film guuleystay filimkiisii afraad waa Yaadeen oo 2001 la daawaday wuxuu noqday flop filimkiisii shanaad waa Kabi Gam oo la daawaday 2001 wuxuu noqday blockbuster weyn filimkiisa lixaad waa Aab Mujhe Ajne Lagne Lage filimkan wuxuu soo baxay 2002 wuxuu ka noqday flop ayuu noqday filimkiisii toddobaad waa Naatum Janunaham oo asigana soo baxay dabcan 2002 wuxuu ka noqday disaster film burbura ayuu ka noqday filimkiisa sideedaad waa Mujhse Dosti Karoge wuxuu soo baxay 2002 asigana wuxuu ka noqday flop ama film guul dareystay filimkiisa sagaalaad waa Membrem ke Diwana Hun 2003 ayuu soo baxay asigana wuxuu ka noqday film flop ayuu ka noqday ama guul dareystay filimkiisa tobanaad waa Koi Mil Gaya oo 2003 soo baxay wuxuu noqday super hit weyn ayuu noqday filimkiisa 11aad waa Lakhshiya oo 2004 soo baxay wuxuu noqday film guul dareystay oo flop ah filimkiisa 12aad waa Krish oo 2006 soo baxay wuxuu noqday blockbuster weyn filimkiisa 13aad waa Doom 2 wuxuu soo baxay 2006 wuxuu noqday blockbuster weyn filimkiisa 14aad waa Joda Akbar oo soo baxay 2008 wuxuu noqday semi hit film guuleystay ayuu noqday filimkiisa 15aad waa Kites oo asigana flop ka noqday 2010 ayuu soo baxay filimkiisa 16aad waa Guzarish
oo asigana soo baxay 2010 wuxuu ka noqday disaster ama filim burbura ayuu ka noqday. filimkiisii 17aad waa Zindagi Na Milega Dobara oo 2011 la daawaday, asigana wuxuu noqday hit ayuu noqday ama filim macaash laga helay. filimkiisii 18aad waa Agnibad oo 2012 la daawaday, super hit weyn ayuu noqday filimkan. filimkiisii 19aad waa Krish 3 oo la daawaday 2013 wuxuu noqday blockbuster weyn ayuu noqday. filimkiisii 20aad waa Banga Banga oo 2014 la daawaday, wuxuu noqday semi hit ama filim guuleystay. kiisii 21aadna waa Mohenjo Daro oo la daawaday 2016 wuxuu noqday disaster ama filim burbura ayuu noqday. filimkiisii 22aad Hrithik Roshan waa Kabil, filimkii indhoolku ku matalay wuxuu noqday mashruuc guuldareystay oo below average ah, lacagtiisii ayuu wax yar lumiyay ilaa 20%. filimkiisii 23aad waa Super 30 ama Super 30 oo sanadkan soo baxay kaasi oo hit noqday. filimkiisii 24aadna waa filimka waa oo dabcan noqday blockbuster weyn ilaa iminkana tiyaatarada saaran. haddii aan ableyn ku sameyno ama kala saaris ku sameyno Hrithik Roshan aflaanta uu sameeyay natiijo ahaan all time blockbuster weli ma uusan sameyn superstarkan. blockbuster wuxuu sameeyay 6 film oo blockbuster ayuu haystaa, super hit wuxuu haystaa 2 film, hit wuxuu haystaa 1 film, semi hit wuxuu haystaa 3 film, average wuxuu haystaa dabcan 1 film, below average waxa uu noqday 1 film, flopna waxaa ka noqdeen 7 film ayaa ka noqdeen, halka disasterna 3 film ay ka noqdeen. bal markaan idin la wadaagna Hrithik Roshan iyo dabcan 10kiisa film ee hiitka ugu weyn noqday. hiitka ugu weyn markii la waxaa laga wadaa macaashka xadaafka laga helay iyo tirada dadka daawadaan ama tigidhka ugu badan goosteen. kaalinta koowaad waxaa kaga jira Kabiqushi Kabigam, waxaa daawadeen 31,173,000 oo qofood, waa blockbuster. kaalinta labaad waxaa kaga jira Kahona Biarehe oo 30,663,000 oo qofood daawadeen, waa blockbuster kaleeto. waxaa kaalin saddexaad soo galaya filimka waa oo haatan tiyaatarada saaran, qiyaas ahaana 25 milyan oo qofood ayaa tigidh u goosteen, waana blockbuster. kaalinta afraad waxaa galaya Krish 3 oo asigana 24,587,000 oo qofood tigidh u goosteen, waana blockbuster. kaalinta shanaad waxaa galaya filimka Doom 2 oo asigana 21,557,000 oo qofood tigidh u goosteen, waana blockbuster kaleeto. kaalinta lixaad waxaa galaya Krish oo 2006 la daawaday, 19,617,000 oo qofood tigidh u goosteen, waana blockbuster. filimka lixaad ee Hrithik Roshan sameeyay, filimka toddobaad ee Hrithik Roshan sameeyay ee lagu daawasho badan waa Koi Mil Gaya oo dabcan 19,432,000 oo qofood ay daawadeen. filimka sideed ee Hrithik Roshan sameeyay ee lagu daawasho badan waa Super 30 ama Super 30 oo qiyaas ahaan ay tigidh u goosteen ilaa 14 milyan oo qofood. filimka sagaalaad Hrithik Roshan sameeyay ee lagu daawasho badan waa Zindagi Na Milega Dobara, 11,097,000 oo qofood ayaa daawadeen. filimka tobanaad Hrithik Roshan sameeyay ee lagu daawasho badan waa Joda Akbar, asigana waxaa tigidh u goosteen 9,648,000 oo qofood. bal markaan eegna Hrithik Roshan iyo 10kiisa film ee lacagaha ugu badan suuqyada caalamka ka soo xareeyeen, waxaa kaalinta koowaad kaga jira filimka waa oo sanadkan la daawaday ilaa iminkana 13 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. labaad waxaa ku jira filimka Banga Banga oo 2014 uu sameeyay 12,75 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. saddexaad waxaa ku jira Kabiqushi Kabigam oo 2001 la daawaday 8,90 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. afraad waxaa ku jira Krish 3 oo asigana la daawaday dabcan 2013 wuxuu keenay 8,72 milyan oo doolarka Mareykanka. kaalin shanaad waxaa ku jira Doom 2 oo 2006 la daawaday, wuxuu keenay 8,42 milyan oo doolarka Mareykanka. kaalinta lixaad waxaa ku jira Joda Akbar oo 2008 soo baxay 7,53 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. kaalin toddobaad waxaa ku jira Zindagi Na Milega Dobara oo 2011 la daawaday 7,16 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. kaalinta sideedaad waxaa ku jira filimka Agnibad wuxuuna soo xareeyay dabcan 6.10 milyan oo doolarka Mareykanka. kaalinta sagaalaad waxaa ku jira filimkii Kabil ee 2017 soo baxay, asigana wuxuu keenay 5.8 milyan oo doolarka Mareykanka. kaalinta tobanaad waxaa ku jira filimka Super 30 ee Hrithik Roshan sanadkan sameeyay, kaasi oo asigana qiyaas ahaan 5 milyan oo doolarka Mareykanka keenay. markaan aan eegna Hrithik Roshan iyo 10kiisa film ee lacagaha ugu badan soo xareeyay markii la isku daro ganacsiga dibad iyo dal, waxaa kaalinta koowaad kaga jira filimka waa oo soo xareeyay 435 karoor ilaa 440 karoor ganacsigiisa dibad iyo dal markii la isku daro, welina tiyaatarada ayuu saaran yahay. kaalinta koowaad ayuu kaga jiraa Hrithik Roshan 10kiisa film lacagaha ugu badan soo xareeyay wadar ahaan dibad iyo dal markii la isku daro. kaalinta labaad waxaa ku jira filimka Krish 3 oo soo xareeyay 291.52 karoor wadarta guud dibad iyo dal. kaalinta saddexaad waxaa ku jira Banga Banga oo asigana 270.69 karoor keenay. kaalinta afraad waxaa ku jira filimka Super 30 oo sanadkan sameeyay Hrithik Roshan 205 karoor ayuu soo xareeyay ganacsigiisa dibad iyo dal markii la isku daro. kaalinta shanaad markaan fiirino waxaa ku jira filimka Agnibad oo asigana soo xareeyay 194.32 karoor ganacsigiisa dibad iyo dal markii la isku daro. kaalinta lixaad waxaa ku jira filimka Kabil
oo soo xareeyay 154.51 karoor ganacsiga dibad iyo dal markii la isku daro. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira filimka Zindagi na Milega Dobara oo 2011 la daawaday, wuxuu soo xareeyay 153.16 karoor ganacsiga dibad iyo dal markii la isku daro. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira filimka Doom 2 oo asigana soo xareeyay 151.38 karoor ganacsiga dibad iyo dal markii la isku daro. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Kabiqushi Kabigam ganacsiga dibad iyo dal markii la isku daro soo xareeyay 135.53 karoor 2001 ayuuna soo baxay filimka. Kaalinta tobanaad waxaa ku jira filimkii Krish oo 2006 la daawaday, asigana wuxuu soo xareeyay 126.55 karoor ganacsiga dibad iyo dal markii la isku daray. intaas ayaan kusoo celinaa taxliilka gaarka aan ka sameynayno superstar Hrithik Roshan oo aan soo qaadanay macluumaad kasta oo looga baahan yahay awoodiisa fanka Bollywoodka, iyo dabcan ayadoo laga fahmi karo markaan taxliil ku sameynay halka uu taagan yahay. daawadayaasha qiimaha badan, haddii aad barnaamijkan ka hesheen taxliilka jilayaasha, fadlan fikirkiina ka dhiibta. haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan janaalkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. marka xigtana waxaan soo qaadan doonaa mid ka mid ah tirashooyinka ugu caansan Bollywoodka si aan taxliil gaara kaga sameyno.